magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa habeennimadii xalay dablay hubaysanay ay dil ugu geysteen allah u naxariiste nin iyo xaaskii abaaro sagaalkii fiidnimo xilli ay markaasi ku sii socdeen guriga ay ka degan yihiin magaalada waxaana lamaanahani ahaayeen kuwo dhowaan nolosha ku midoobay dabladii geysatay dilka ayaa goobta ka baxsaday iyadoona ciidamada booliiska ee gobolka sool isla markiiba ay gaadheen goobta kuwaasi oo ilaa xalay wada howlgallo ka dhan ah ciddii geysatay dilkaasi maydka labada marxuun ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada laascanood taliyaha qaybta booliiska ee gobolka sool cali axmed shire ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii xalay ka dhacay laascanood iyo howlgallada ay wadaan laamaha ammaanku sidoo kalena waxa uu tacsi u diray ehelkii qoyskii iyo shacabweynaha gobolka sool ay ka baxeen lamaanahan xalay lagu dilay magaalada laascanood inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun xalay abaaro sagaalkii oo toban daqiiqa dhiman shil baa ka dhacay magaalada dil baa ka dhacay laba qof marxuumiin allah u naxariiste baa ku dhintay ciidanka booliisku markiiba si degdeg ayuu uga jawaabay goobtii aagiiba tegey waana xidhay aagii marka ugu horeysa waan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qoyskii dadkaasi ka baxeen askarigaas maxamed maxamuud muuse iyo xaaskiisii oo la socotay ayaa halkaa ku geeriyooday dadkii dilay iyo baadhistiina way socotaa kule dad fara badanna waa la qabtay waa xidhan yihiin baadhistii baa socotaa dhammaan qaranka iyo qoyskiiba waa ugu tacsideynaynaa geridaan xalinta leh ciidanka booliiskuna wuu daba socdaa ciddii dhibaatadaa geysatay dhibtaa geysatay cidna wuu xidhan tahay dad baa qaal laga qabtay badan wixii dambena insha allah haddii ilaahay yidhaahdo dib baanu kasoo sheegi doonaa baadhistu way socotaa ciidanka booliiskuna wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin inuu waajibkiisa qaran guto wixii dambe faahfaahinana insha allah haddii ilaahay yidhaahdo dib baanu kasoo faahfaahin doonaa baadhistuna way socotaa waxaana ballan qaadaynaa ciidanka booliisku ballan qaadaya gobolka sool inay siday tahay waajibkiisa uu guto qaran wixii dhibaatadaas ay gasho dhibtaa geystay meel kastay tagaan iyo meel kastay galaana laga hadhi maayo cid kastoo la ku yeelaatana sharciga is arki doonaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu dadweynaha reer laascanood ka codsanaynaa inay ciidanka booliiska gacan siiyaan nabadgelyadana kala shaqeeyaan oo xog iyo wixii information ay helayaanba ciidanka booliiska ay la soo wadaagaan ciidanka booliiskuna wuxuu ballan qaadayaa inuu waajibkiisa si heer qaran uu guto